waxaad ahayd mas-uul horooga soo shaqeeyey baahiyaha iyo arrimaha bulshada ee degmada. Dadweynuhu waxay ka cabanayaan cabasha ay ka qabaan wakaaladda biyaha ee degmada Sheekh oo ay leedahay qiimo kororkeedu xadigeeda ama sarreeyo ayaa nagu socda oo inaga qaata. Adiga maxaa kaaga qorshaysan? Shiidow, ilaa iyo hadda ma jirto lacag ama kab ku soo dhacda qasada dowladda oo ka timaada wakaaladda biyaha. Maayar, waxaad tahay duqa degmada iyo mas-uulka ugu sarreeyaba degmadani. Muxuu yahay barnaamijkaaga siyaasadeed iyo weliba horumarineed ee degmada jeceshahay inaad ku hagto ee ku degsan? Ilaa hadda runtii degmada Barbara ama guud ahaan gobolka Saaxil baan dhahay wax aan ka helnaa dhaqaale ma jirto. Intay doontaa la kaate? Waa run Saaxil waxay Saaxil ku tahay, waa Sheekh. Haddii Saaxil bilaa Sheekhina Saaxil ahaan mayso. Laakiin Maayar, markaad leedahay cashuurta dowladda iyo tii dhexa ku jirta, markii 8,000 hore ay halkii mitir gubiba qaadi jireen, kuma jirin miyaa cashuurtu? Dhulku wuxuu caqabad ku yahay dalka oo dhan. Waad ogtahayo meel dalku uu dhulku gacanta ku jira waa degmada Burkale. Inta kale dalka oo dhan dhulka dad gaar ah iska leh. Way ma ka hadashin oo ma soo bandhigteen oo ma sheegteen in xaqa noocaas idinka maqayay ka degmahan? Waxaa jirta cabashooyin ay inta badan bulshadu qabaan kusoo dooratay oo sheegaysa in degmooyinka ama xaafadaha qaar aanay wax cashuura haba yaraatee aan laga qaadin oo ka tirsan degmada Sheekh. Waxaan lagu dhaaratay inaad sinaan iyo cadaalad ugu adeegso. Aad u soo aragtay in xaafado ka mid a degmada Sheekh cashuur laga qaado, qaarkoodna aan laga qaadin, haddana ay la qaybsadaan mashaariicaha horumarineed iyo weliba kuwa baahiyaha asaasiga ah?